my homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you're known, boy. Assalamu alaikum. Wa sahibkin CK oo mar kale idinku soo noqday. Maanta maxaan idin sidaa? Waxaan maanta idin sidaa hablo jacayl dirtiis miya, wax kale miya. Gabdho wada ooynaya, war gabdhaha yaa dilay, yaa ka ooysiiyey, yaa aan bilaabano. Run ahaantii aniga markaan arkay gabdhahan ooynaya, waxaan isirnay oo nimankan arxan darnaa ee gabdhaha ku ooysiinaya. Ilaa sheekada wax kale ku isduugan, hadda sawirkan bal fiiri. Gabadhaan dhabay u ooynaysa indhaheeda ilinta ka muuqata waad aragtaa. Haddaba ka waran gabadhaan haddaan jecel looga bixin aan la dilin, waxay maraysaa jilin anaaba u baahanbe. Filmaan badan oo ooyin ku jirto waxay la jilaan la ahayba. Yaa jilin leel marwa, hees waxaa soo baxay la dhaho ha ooyine aamu. Heesti ee daaranayaan waa dilinmayaan marka. Aa ka dhacayso abaay aamu. Yaa wax iga yaabiyey labadan kala dag. Dabay u ooynayaan dabdab bilintooda banaanka. Heesta qiiradeeda waay ha ooyine aamu ee jilayaan macnaha. Dadka intaa fahamsanay waxay ku wada waasheen alla nimanka balaayay idinku dhacday war gabdhaha maxaas aamu yeelaysiin war dadkan wax looma geysanin jilin lay marooyin tan kale feer iyada caadi u wada ooynooyin macnaha. Waxaas waxaa ka daranba heesta yaa loo daaray mataqaaniin. Okay, heestan waxay ka ooysiisay dabacsaar. Hees dabacsaar ka ooysiinaysaa bal aan aragno. Laakiin hees la rabo inay dadku ooysiiso oo muusig waana saarna nabad. Okay, ani ilaa waayay imaan weysay laakiin aad had isbuuc jaan siyaano ayidii lixaad oo dhimatay iyo waxaan soo xasuusnaa ilin blue ga day imaan weysay baan ahay sheeg waayay bal u kaad inta aad ka tagin xaliimooyin waxaad aragteen ilin ka socod faarax ilin gaduud dhig macnaa dhiga looyay waxday meeshan dhiga looyay dhig ilin oo caadi ah doonaysay dhiga socod meeshan haooyin haooyin ama socod sheekada waa saaxiibkan sii kee idin leh. Enter no react maanta waxa ino balaana video ga xiga baa samba chongo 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 kana penda na fashe chongo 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 kana ngosi aloshe chongo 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 tachi chuma ni sable chongo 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 taka pele ka upe chongo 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 kana penda na fashe chongo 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 kana ngosi aloshe chongo chongo